حفلت بلارن ويسو قبان قابيين چالية دا سوماليا دا او دبلان دل کا سعودي گا لگونا سو دوين اي حلبان سعيد محمد علي او كمي دا مدنيا شا بارلمان کا دولد دا كوميلگار کا سوماليا او بوغشا گرانت کچو گا دل کاني سعودي گا ايا لگو قبطي هبين کی حالا ايها مگارا دا تنجي دا مناسبات داسي واحد ميتي وين لوسو اغا سيمايا يا وحا كسو قيب غلا حلبان محمد محمود حيد يو حلبان عثمان يوسف روبل عثمان بوبا يدون او غورنتي قوب تاسي اي كهدلين شيخ نور عداوي يا بروفسر حسن شيخ عثمان قزبا وحانا اي كور بحيان وجدد اللو قبتي مناسبات داسي طمع وحا شرف وين ينو اخ انا ينو كسو قيب غلنو حفلة تن ee ballaaran quruuxda iyo qayaha leh loona dambeeyay dhan kastaba ha ahaato xagga jaangooyada guud bilaa samida qurxinta dalaalka inda sarcaadka soo jiidashalayntaba laguna qabtay xayal mawaadi لغونو سو دوين ايو مدع دا شرف تلي انو سو بوغتي مقالة دا جدا جالية دا قدو بلان حفلة دا قبن قابسي كنتي و سلام قارة يعني دين سلامية وحان سي قارة او سو دوين انا ورطا حلو عنا دا عاو ميشا مرت نوعة و ما انتا نوك يعني حلوان سعيد محمد علي شرف وين ايه نوطة هاي ان حفلة دينا اي كسوا غيب قلان فرحات قارة هنو نوطة هاي حفلة دان وحوي قارة اهام بدلو قطلة قلي سودوين تا حلدبان سعيد محمد علي او قرب كسوا دكتي حلدبان نظر ولا ليه سا دلك سعود عربي نجوه sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay xiliban maxamed maxamuud xayid oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya ee deegaankoodu yahay dalka Saudiiga waxaana isna goobtaasi uu ka sheegay waxa aan sharaf weyn noo ah inay saaxiibaday inaan ka soo qayb galno aqladan sharafta badan aad iyo aad loo soo abaabulay lagu soo dhaweynayo saaxiibkayo doctor saciid maxamed cali hore inooga yimi qurbahayna waakaynu sii wada joognay london ka yimi ay soo dhaweynayaan jaaliyadda sacuud carabiya khaas ahaan jidda ee lagu qabanayo lagu hayo haddaba xayilbawaadi ay soo dhaweynayaan beesha kudublaan xildhibaan Saciid Maxamed Cali oo isagu uga dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadceliyay dadkii soo qabanqaabiyay iyo kuwa ka soo qayb galay munaasabadda waxaana sidoo kale jaaliyadu kula dardaarmay inay adkeeyaan midnimadooda isla markaana ay la yimaadaan istaraatiijiyad guud oo ku qotanta horumarinta tacliinta dhaqaalaha iyo iskaashi wax wada qabsi dhan walibaahi xildhibaankana waxa hadaladiisa ka mid ahaa waxaa runtii aad iyo aad ii farxad gelisay aan ku farxay sida wanaagsan ee aan loo kala harin dhalinyaro gabdho odayaal bukooy mas-uul intaba aan loo kala harin oo lagu soo dhaweeyey anigoo oo maxaan ku dhahday u imid waajibaad diini ah iyo walaalahaygana inaan arko taasi waa wax aad ii farxad gelinayso inaan mar kastana aan maxaan ku dhahday himiladeeda soo socda aan gaarayo waa tan waxaa ii muujisa beesha biimaal ee jidda degan sidaan hadda aan ka arko waa markayga iigu horreeyay horta aan imaado beesha biimaal waa hal koox oo hal jasad leh oo hal qaab leh hal meel u wada jeed waxaa loo baahan yahay ummaddiina gudaha ku jirto inaan caawitaan
كعاوسان حق أقونتا إن تدقي لبسو أقونتا أرضي دا إسكولة دا عفمات قولا كشغيسان عبدالقادر قيسكا تي بيغا عالميغا هون كيبل جدة سعود عربية.